waxay u baahan yihiin dayactir si degdeg ah, weliba in la dumiyo dayactir hataa uma baahna. Waa guryo 1200 sano waad u jeedinay ane sarta koowaad hadduu dhumka saddexaad kan hoos dadka jooga dhanay baabaysaa. Dhibaatooyinka iyo cabsida ugu badan ee waqtigan ay dareemayaan dadka degan guryaha duqoobay, gaar ahaan guryaha dhisan ku dhawaad 800 oo sano ee ku yaala degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolkan Banaadir, ayaa ah inay ku soo dumaan maadaama ay u badan yihiin dabaqyo, islamarkaana hadda lagu jiro xilli roobaad. Dadkan oo shabeelle la hadlay ayaa u sheegay in cabsida ugu badan ay dareemaan xilliga roobka iyo dabaylaha, halkaana ay dan ku kaliftay maadaama ay u badan yihiin dadka ijaarta guryaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka milkiilayaasha ay guryaha maaha inay ijaarooyinka inay qaataan, leh waa inay fiirsadaan meesha yacni ceybta ka baxaysa. Haddaan la fiirsanin, dad badan ayaa baaba'a. Aragtideeda yacni taariikhda historiga ayaa kaaga sheekeynaya. anigu Xamarweynaan deganahay, laakiinse aragtideeda waxaa waaye dadkan hadday guryahan hadday fiirsan waaye wax badanaa halaabaa. Sababtoo keena khaar waa dayactiraa, khaar lama dayactiro, u fahamtay? Kibka yimid wuxuu yahay qaab kale dayactirin waa dumaa. Kan anigaa iskale, kan anagaa iskale, sib guryo anagaa iskale, lawga anagaa iskale. Dhibka wuxuu ahaay geedaan qaartida beka xagga kale bixisay, u fahamtay? xilli dhow ayay ahayd markii guri ku yaala degmada Xamarweyne uu la soo dumay qoysas badan, isla markaana uu geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dowladda iyo hay'adaha waxbixiya ayna ka codsadeen in laga caawiyo dhismaha guryahan, iyo ganacsiyo ay sheegeen inay ku waayeen halkan. Qoysas badan ayaa hadda ku nool guryahan iyagoo ii sheegay inay dareemayaan cabsi aad u badan. Alxamdulillah, habeenkii laba saacadood gurigaan uu soo dumeen, nin waa noogu dhintay, laba nin iyo naag waa noogu dhintay, xoolihii waxa la sheegay ma jeef iyo wax walba qarsh waa noogu baabi'een. Alxamdulillah, nabadeen waa qabnaa. Adiga markii xilli roobeed gurigan guri duqoow waa guri mar hore ahaay, waa waxaa codsanaynaa inaan soo caabiyo. Waqtiyadii macnaha waqtiyi ilaahay inaa dabaysh markii baantaa soo dhacada marmar soo dhacada dabaysh markii saaid noos aya anigu yar yaro meesha hoostadan ka gadaayay, sarta hoostadan ka gadi jiray. Haa, saas waa deegaanka amal deegaanka ahay, laakiin meesha maya alaabtii ay halaawday oo macnaha eweriga noqotay oo aradii iyo dheelahay kusoo dumay. Guryahan qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay dhisan yihiin in ka badan nusqarni, taasi oo hadda sabab u ah inay la soo dumaan qoysas degan oo noloshooda caadiga ah iska wata. Waxaana xusid mudan in dadkan ay u baahan yihiin wacyigeli ku aadan khataraha ay leeyihiin guryahan si ay isaga dayactiraan. Safiye Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.